aad iyo aad baan waxaan u salaamiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan fadhida, iyadoo weliba ay waqti shaqana tahay, isla markaasna uusan jirin kulamadii ee ganacsatada isugu amaan jirtay oo kulan degdeg ah ay kaliftay in la isugu yimaado. Waxaan rabnaa kaliya inaan ka jawaabno warqad aad aan ula yaabnay oo maanta na soo gaartay, soona baxday 18 December 2020, kana soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga isagoo cuskanaya sharci soo baxay 1985 November 2 iyo 1985 November 4 ayuu wuxuu cuskaday in rugta ganacsiga la kala diray. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno wasaaradda in 1985 suuqa ganacsiga Soomaaliya iyo nidaamka ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatadaba qaabka ay ku shaqeyn jireen iyo soo waddanku ahaan jireen haba yaraatay inuusan ahayn. Sidaa darteed, warqaddii lagu aasaasay wasaaradda ganacsiga shuruucdeeda iyo rugta ganacsiga waxaa fiican in si hufnaan ah loo akhriyo lagana fiirsado. Suuqa ganacsigu waa xor maanta, ganacsatadu waa xor, ayaga is-abaabulo, ayagana maamulkooda heer gobol, heer degmo iyo heer qaran ayaga ayaa samaysta. Haba yaraatee wax dowladdu ay fargelin ku leedahayna lama arko. Qofkii raba inuu arrinkaasi fahmo waxa uu fiirinayaa sharciga lagu dhisay rugta ganacsiga oo ay aqoonsatay wasaaradda ganacsiga oo ay aqoonsatay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu aqoonsan yahay faafinta rasmiga ahna ku soo baxay xafiiska madaxweynaha. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno wasiirka ganacsiga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahayba, xukuumaddii Xasan Qeyre wasiirkii ganacsiga ayaa khaladkan khalad la mid ah sameeyey. Waxa ayna dhacday inuu isla wasiirkii uu diiday inuu ka noqdo arrinkaas, markaas kadibna anaga iyo wasiirkii inaan halka isku weyno ay kaliftay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkii ganacsiga ee 10-kii wasiir u horreeyay oo dhisay, khaladkan khalad la mid ah ayuu ku dhacay. Waxa ay kaliftay haddana anaga iyo wasiirkii inaan halka isku weyno. Waxaan rabnaa in aan sheegno rugta ganacsiga maxay tahay. Horta waa nasiib darro in aan 3 dowladood ama 3 wasiir oo wasaaradda ganacsiga soo maray in aan u sheegno waxa ay rugta ganacsiga tahay. Rugta ganacsiga waxay ka tirsan tahay ururada bulshada rayidka ah. Urura dowladeed iyo urura bulsho rayid farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaa la rabaa wasiirka wasaaraddaas imaanaya ama midka hagada jooga iyo kuwii horeba in ay si fiican ula socdaan arrinkaas. Rugta ganacsiga waxa ay la mid tahay ururada saxaafadda Soomaaliyeed, waxa ay la mid tahay ururada haweenka Soomaaliyeed, waxa ay la mid tahay ururada cayaaraha. Dad ayagu is-abaabulay, danahooda isugu yimid ee maamul dhistay waaye rugta ganacsiga Soomaaliya. Shuruucda ay ku shaqeynayso haa waxaa aqoonsatay dowladda, waayo dowladdii annaga dan weyn annaga dhexaysa. Dowladda waxay u baahan tahay canshuur bishii 15 milyan ayaan ku bixinaa, iyadoo canshuurtaas aan bixinayno shala maahay daraad waxaan qabanay warbixinna la wadaagnay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. 7 iyo 20 milyan oo dollar ayaan 4 sano oo lasoo dhaafay ayaan ku dayactirnay wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay ahayd inay dowladda Soomaaliya dayactirto maadaama canshuur bixiyaal aanahay. Waxaan ognahay dowladdeena maadaama ay tabar daran tahay in aanagu garab istaagno dhisnana wadooyinka annagu aan mari lahayn. Rugta ka wada hadlaysa 2 maalin ka hor arrinkaas wasiirka kala diraya asagoo aan wax sharciya ku taagnayn, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay ka fiirsato warqadda uu soo saaray wasiirkaas oo gacanta aan ku hayno in ay sharciga waafaqsan tahay in dad Soomaaliyeed ee ganacsata iyagu dhiban oo is-abaabulay oo rugtan 9 sano ayay shaqaynaysaa wax dhibaato aan kama haysan dhicin. Haa, ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan xubin kama aha. Ninka ganacsadaha Soomaaliya waa u madax bannaanyahay inuu xubin ka noqdo rugta ganacsiga. Ciddii tabanaysa oo ganacsata ah ee wax tabanaysa oo wasiirku warqadiisa ku soo qoray waa madax bannaanyahay qofkaas. Laakiin rugta ganacsiga sharci iyo shuruuc iyo wax ka soo baxay dowladda, rugtaani waxay xubin ka tahay rugaha caalamiga ah ee adduunka ay xubin ka tahay. Waxaan kuu sheegaynaa wasaaradda ganacsiga u sheegaynaa wasiirka ganacsiga aan baraynaa rug aa kala diri karta tan ma ah. Rug aa warqad inta usoo saarta ku kala tegaysana ma. Sharciyan waa kaa gar leenahay, nidaam ahaanna waa kaa gar leenahay, maamul ahaan iyo urur ahaanna ganacsatada Soomaaliyeed ka soo bilow Boosaaso ilaa iyo Kismaayo rugta ganacsiga ay matashaa. Sidaa darteed waa nasiib darro
سند والبا إن أنك جوابنا ورقد أو صوصارة وزير قناعسي وأن سدح بالشغيني وهي كتة هاي علاس عصب أو شرعي علاس عصب أو نظام درعة ومدى الصومالية قناعسة تدعة ودن كان أهو رئيس إن عشور بحيان أيها أو أن هدنا وحقوق أو الدولة حق هذا دي بقصة نقول أنا أعرف أمن جودو مسقنا جدك إمرأة ما لسنا أيها العقلنا يا هدنا وزير شلا لما جعابة أيها وحولي حتى كان عسك عن كلا درنا سلا درت ده عن كعصرنا نحفز كرئيس الوزراء أرن كاسيه فن إن لا بارو وحسب أبي إن الراديو مركز ومركز سدحات يا حتى كان عسك جافلا سو إيجاريدو سدح مر إن طلق هذانا خلاص يدنب بين وطعه سيدا درتيد وحنكاع عسانينا مدن الرئيس الوزارة أرنكاس سيهوفن إن لا أيغو أو أن دول مغاسي مردم بأننا أسان وصان نقون وانا وحن وقه دباتو ودن كان مدح ديسا إيا مامو الكيسا وحي صامري هلو يديو ربطة كان عسيغا مروال بأو مدحوين الأساسو دادك أغوه رأي لكل مواي دادك أغوه رأي أي ويديستان واي قرقار يكالمو دادك دالك صامالي أوهيا وحاس أو مسؤوليات إن وزير عصب إنت أوي مال حفيزك إن أو ورقة صقر أو إذا ذاتك ولا كلا دري وها سوى طول إلا كلا دري كرما رحت جراسيك شرعي أو قفك كلا دري كره أنا على برا أنا كلا دري أدي أورد الصحافة الصومالية دواي هاي non governmental organizations دواي كو عدا هو non governmental organizations واي قدوميها رحت جراسيك وها دارتا لحد أن يتضبح اللي دمانه اللي يهين جراسيك تدا الصومالية أو قبل هذا وضن كلا جسوا أروي ماشي لغو دورت ما أدن جوغين ورقضيه لغو دورت حفيزك أجي سورينيين مكا قادي كرتن حل مانا كلا ديري كرتن روطة قناسيقة وحا يابلي او دولة نمادو عيبكو اه ورقضة حل قف لغو قادا ايو ايو ورقضة حل لغو مقا عابا ايو اسكو مالينا يسوا بحان اسكو هالو ورقضو شود مالو قرا هدا ربت انا حل قادي صادر قبير احل قادي كرتن ورقضة قدوميها عصوب اكو مقا عابا يسين وانا سدح بركد بصادرته وح انا لغا فيرسان وهبين مدو لقرا وايه dalkana dulmi iyo fadhiixad ay ku tahay aad iyo aad u mahadsantihiin rugta ganacsiga waa jiri doonta waligeedna waa jiraysa madaxdeedana waxay dooran doonta laba sano kadib adiga nooma sheegay sidda madax noqon karta jazaakum allah khayran ku xirno IBS bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS mobile banking دكسو أبليكيشن كنا واستعمال أديك IBS موبايل بانكين سيادو استعمالش أبليكيشن كنا فلن كلسو دا جوجل بلاي أما بستور كنا كوخورو IBS موبايل بانكين كدب نقو جيين استول سيادو لسو دكت أبكا هدبك استعمال تليفون كنا أديك دا IBS بانك